meeshan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro maamulka Soomaaliland iyo maamulka Puntland shacabkooda sharafta leh dhamaantood kan maylana meesh kama madna Cali Guudlaawe ayaan ka hadli doonaa iyo Jayte sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisi go'aamo ay soo saareen si hoose aan idaacadaha lala wadaagin shacabkan aan loo sheegin shacabku waxaan ku hormarayaa Puntland ayaan ku hormarayaa shacabka Puntland oo ama ijeclaada ama inaca awada waxaan rabaa fariin xaqiiqada ku saleysan inaan idin la wadaago haddaad ku amal fashaana idinka ayay idin roon tahay haddaad diidan idinka idin anfacaysa laakiin anagu hadaan nahay warbaahinta SMC qasab idin kuma lihiin balse waxaan ognahay dhamaanteen inaan nahay shacab Soomaaliyeed annaga haddaan dhiiqaysanahay meesha kale oo dhiiqada aan hadda lahayn in la dhiiqeeyo ma ogolin waa haddii xiqdi iyo xaasidnimo aanay jirin haddii xaasidnimo iyo xiqdi ay jirtana soomaalidu waxa weeye dhamaantood way isxasdaan in ay wada degaan bay jecel yihiin oo la duloobo Puntland shacabkeedu waxaan u sheegayaa nima yahow ama mucaarad isku ahaada ama muxaafid isku ahaada idinka idin qusaysa nin kale leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni dhuuqsada reer Puntland sidaad u dhantihiin ama reer Maxamuud Saleeban ama reer Hebel ama Siwaaqroon ama sidaas idinka idin taala laakiin waxaan idin sheegaynaa haddaanay SMC nin kale leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda koorna xabada idin ku riday boosaaso markaysay dagaal ka riday macangaga ah ninkaasi dhuuqsada maanta waad u baahan tihiin nin ciyaar yaqaana qoliyahan markaysay damu jadiid shalayna farmaajo la dagaalamay ay wada jireen ay isir hayeen waay waxaana taasi aan ku ogaaday sir aan ogaanay Puntland in lagu sameyn rabo oo anagu xataa media aan ka sheegnay Saciidani inuu afka ku dhuftay gaalkacyo daraad markii uu ka qudbadeynay taas ayaa ina tustay Saciidani nimankan inuu sirtooda og yahay la dagaalami karo iska celin karo macnii meelna uu idin ka saasaari karo siyaasadu way isgadgadisaa ama way isrogrogtaa maalinba meel bay taaganta laakiin ama Saciid Cabdullaahi Deni jeclaada hadalka aan dhahayo waxaa laga yaabaa qaar inuu duro qaarna waxaa laga yaabaa inay u bogaan Saciidka nafsadiisa inuu u bogaa laga yaabaa shalayna waxa weeye markuu xumaa aniga waan sheegayay qof markaysa ii dhow oo gooni ama jiro reer Puntland weerar baa la idinku soo yahay kubaddaasna ninkan hadda meesha idin jooga maalin kale iska tuura haddaan rabtaan Saciid Deni bridge ka dhigta oo waxa weeye derbi ka dhigta ninkaasi dhuuqsada haddaad yeeli weydaan dhaqaalihii la dhiibay xiriirada iyo cidda la isla hadlay iyo qaar Muqdisho laga diray oo hadda ka hor aan xitaa reer Puntland ahayn oo boosaaso ka degay waxyaabihii la isyiri taleefannada la awoodi waayay in laga sheego waxaan u malaynayaa shacabka qaarkiis xataa inay og yihiin waxaasi shaqaalay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud bay qaarkood qaraabo la ahaayeen shaqaal loo diray idinka in la isku keen diraa la rabaa nimayow dhulkaasi nabad buu qabaa sicir barar baa meel walba ka jira Saciidani haddaa dhuuqsan weydaan Puntland maqaarsaar baa la geysan qaraxna ka dhammaan maayo xarigna ka dhammaan maayo cashuurtaasi Sayn Cabduuh maanta waashay iyo saqiirka iyo kabiirkaba oo dekadii Muqdisho boqolkii boqol looga dhigay cabsida iyo wahan hadal la'aan argagax taasi iyo mid ka daran idinma huran marka si kastoo ay ahaato Puntland fariintaasi ayaan u diraynaa haddaan nahay warbaahinta SMC oo anigaasi studio fadhiya macalinka lugayama aadan ingiriis ama ku camal fala ma iska diida waxaan rabaa inaan u gudbo Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliland oo ama ijeclaada ama inaca walaalaheena Soomaaliyeed baa tihiin nabadiinni soddonka sanana waxa weeye anagu dhib kuma aynan qabin anigu nin raxaweyn baan ahay qowmiyadda Maylan baan kasoo jeedaa studios SMC wariyaasha tirada badan mid baan ka mid ahay laakiin sanduuqeena wararka ku soo dhacay ma qurux badna weerar baa idinkuna la idinku soo yahay ninka irir Soomaali no heli aad tiraahdeen ninkaasi isaga ah sagaal qof oo isku dhex jirta weeye isaga iyo tiimkiisi weliba weerarkiinu waa
لبجي سدح جيسود وايدين كهل جيس ماهن جبوتي نفس الدينا ويرب ايدين كتاي دكدين انا حرتاي ربطا نينك ماشي جوج جبوتي شعبك جبوتي شرف بيلين انا كحد قد ماهن حسن شيخ محمود كاد مارك يسي معني او اولا ليسانا الساقنا وحاوي ادينك باب انتيني ايو ربا ان او كجد مرو افرطان سانا او كل ما يستو حلكا سيدو كلا دقال كلا ايدين كفران او لاس عانود ايدين كغفران تلاد ايدو مركا وحي تاي شعب كسومالي لانو سيديتان اي سيديت دي اوكال او مقحي كريسان شغا علوس ايا ايدين كسعطا اتش نبي نو ايدين فرينا ايا نفس الديني وحان شيغينا شعب او موسى بيحي عبدي اسكدو الغادة هدي قبيل اهان معني اد لصفان ايسان ايدين كي ايدين قسيسا هدي اديستان ايدين كي ايدين قسيسا موسى بيحي عبدي وقتي جيسي مرد ما يستيب سا مرد ما يستان انيقو اي مطال من ديت كاسي من ديبو من اله لكن ورباهين بان هاي هدي عقل اوجرو الهي مصيبة هنگا هايو شعب كسومالي لان دل ادبت ميرو البو اجوكتان موسى بيحي عبدي معني حبت كريدة ما ايدين ده هايو توك توغا ايدين مرد هايو مسلح الدين ايدين كا يقان موسى بيحي عبدي معنيه حكم كب حد أسرية هاي كوريك سدى سئاد أخر مرتان إسلام مركزنا نلشين عادي أي كسر نقطة هدي تاسيل وعيو وحوي دجال ما إذن هرايو قرح إذن ما هرايو نبات إذن ما هرايسو مالي ردان جدال أقول نقول نمالين تي موسى بيحي جعده وقبسنا عيي شنسنا أو دمايستي أو لاستي يا أنت أوسن جعده قبسنين Somaliland فر Somaliland أو Somaliland مضو شيء بيسوي دكتي يعني هرمر ما يقعدي يكوت لابساتي مسه هوسة ولا عادي دقيقيا سياسيا اسم عدبا تاسي وحكة جوابا يا شعب كSomaliland ما يشاع سيهدي هالبيك أك قادتيد إسلامر كان ميسان كأتكو جويسيد وحكو صباحية معنيه هالك أتاجنتين هالك شري أتجوكتين annaga idinko nabad ah ee idinko colaad ah idinko nabad ah noo fiican maxay yeelay ugu yaraan anagu reer koofur baanahay ganacsiyan meesha ku yeelana nabad baan ku joogeyna nabad baana naas la nuugale waxaan markaa shacabka Soomaaliland iyagana fariin aan u diri lahayn hadii ayna dhageysanayaan ay war naga yeelayaan Muuse Biixi Cabdi qof idinka idinka dhashay weey qabiil qabiil bay Soomaalidu isu saadaa waa habar awl ba leeydaada garxaj si abra awl bay saaye iyo qoliyaha loo yaqaan samaroon iyo ciise saasa la yiraahdo magabooyo war mablahan soomaan dulbaantana waa kan hadda lala diriraayo anagu taladeena waxay tahay Muuse Biixi habar awl nafsadeeda ha qabato kursiga ka dajiso markaysay doorasho xor iyo xalaal ah gala dulkiini nabad gala hadaa diidan idinka idin qusaysa hadaad yeeshaan idinka idin qusaysa laakiin anagu digis baan leenahay shacabka macnaheedu solutionka ugu dhow oo balaayadan soo socota laga hortagi karo taas waa waxaan rabaa inaan u gudbo waxaan u aragnay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo kala dhashay harti Abgaal Warsangali iyo Hawaadle oo iyagu markayse wada hadlaya oo mar isku faraxsan ida cad la soo dhigay uu leeyahay gudoomiye Jayte dagaalkan ma wadi karno naga gudoon madaxweyne laakiin maxaa ka soo saka maray waxaa ka soo saka maray madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu yiri ashuurta gobolka Hiiraan waa in kaasada maamulka Hirshabeelle lagu soo shubaa arintaas waxa ka hor yimaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte waxa uu yiri annaga macuusley ayaa dagaal noogu jirta annaga dhaqaale u baahan in lagu kaba dagaalku aan lagu cidleeyay waan ku go'nay waan ku baabanay ashuurta gobolka Hiiraan macuusley baa u baahan intaas idaacadaha idin ma sheegayaan annaga laakiin waan idin la wadaageynaa qosolka idaacada la soo dhigay xag iska dhig biyahan la wada galay xag iska dhig maslaxad lagu ma wada gelin biyahan nafsadooda biyahan la siyaasadeeyay ee la soo furay si mashaariic looga dhigto shacabka mar walba way dhibayeen adaba saadii ugu dambeeyay Cali Jayte jagada waa laga qaaday Cali Guudlaawe wuxuu yiri jagada waan ka qaaday oo gudoonimada gobolka Hiiraan Cali Jaytena wuxuu yiri sideed iga qaadi karaysa oo macnaheedu ashuurta gobolka Hiiraan
هلا إيسو شبو هدي كلام ماركيس جعلنا كه قاضي مياد إلا ده إجمع قاضي كرتيد يوان كه قاضي يا يوان كه قاضي ولا ليال عيارت ماشى سي أي مريسا قبل كهيران أرنتي سوى قصنتاي مدحوينا علي جودلاوة مدحوينا هير شبل يقدوميا قبل كهيران ويكن تحت فنتاي هذا عن إذن لحد لينو waxay ku dhamaan doonto ma garanayno laakiin situationka ama xaaladda hadda taagan ayaanu ka hadli karnaa anagu hadaanu nahay warbaahinta SMC ee loo soo gaabiyay Southern Media Corporation af Soomaaligana ay noqonaysaa warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo umada Soomaaliyeed dhexdhexaadka u ah may iyo maxaa magac siman dir iyo daarood hawiye digil oo mirif la beesha shanad qofna aan laga lahayn qof walba codkiisa uu ka dhiiban karaayo haddii aanu ka gudubno khilaafka maamulka Hirshabeelle gudoonka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle waxaan u gudbaynaa Villa Soomaaliya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisa madaxweynaha maadaama dhaqaale aanu gacanta ku haynin meel walba ay ka soo xirxirantay nimankii beesha caalamka saacadii ugu dambeeyay waxay yiraahdeen saaxiibow si aan ku kabno oo dawladdaada dhaqaale macnaheedu wax uun aan u siin karno horta lix bilood account-kaaga wax ku soo rid lix bilood wixii lix bilood aad dhiibi lahayd oo anagana aan kuugu kabi lahayn account-kaaga keen yacni anagu waa ku kabnaa Soomaan bil walba waxbaa la timaada wixii aan la timaadi inaan ku kabno sidaasan farmaajo kula dhaqbayne farmaajana xisaab buu noo keeni jiray allore marka waxaan u baahanahay bay dhaheen in lix bilood wixii mushaar ahaan aad u bixin lahayd ciidamada iyo dawladda aad ku maareyn lahayd account-kaagi oo ku jirta natus anagana kabka markaas aan kuugu dareynaa laakiin koor dhururuq ma dhiibeynay dheen si taasi uu suura geliyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadu hadda wuxuu leeyahay walaalayaalow kaasadiini fura lacag soo qaaraama kaasada dawladda federaalka Soomaaliyeed ku soo rida yacni kaasafoortada dawladdu waa firaaqo shilinku ma jiro adduunyada markaad fiisa dalbanaysid wadamada qaar waxaa lagu leeyahay koontadaada maxaa ku jira cadad intaasi le'eg 20,000 ama 10,000 ama 5,000 ama had walba dalka macnihiisa sida sharcigiisa uu yahay haddii ma arkaysay aad fiisa dalbatid ama aad dalbatay baad ogaan kartaa wadamada qaar waxaa lagu dhahayaa account-kaaga maxaa ku jira natus koobi intaasaa ku jirta shuruudaha wadamada qaar fiisada lagu dalbado ayay qayb ka mid tahay turkiga hadda soomaalida soomaaliya soomaalida joogta markay fiisa dalbanayso sidaasan u maleynayaa deeqdu waxbarasho ma ogi laakiin fiisooyinka almow sidaas waa adduunka marka maadaama adigu aad rabtid in wax lagu kabo kab aad u baahan tahay si aan kuu kabno horta koontadaada way foorinaysaa madaxweyne xasanow marka ku soo rid beeso lix bilood miisaaniyadda dawladdaada waxay isticmaali lahayd lacag ah koontada ku soo rid adoo intaasi haya markaas kadib noola imow caddayna tus markaasaan annaga bilbil ku kabaynaa horta madaxweynaha soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud nimankii beesha caalamka saacadii ugu dambeeyay oo dhan uu la kulmayay waxa weeye sidaasay ku yiraahdeen sidaasana lagu kala tagay dhaqaale raadin buu galay hadda maamulka Mainland iyo maamulka Kismaayo iyo maamulka Hirshabeelle Hirshabeelle waa kan hadda Cali Jeyte uu leeyahay la leeyahay lacag Hiiraan wixii ay haysto halkaa ku soo shub oo Cali Guudlaawe uu leeyahay Puntland iyadana sidaas in la yiraahdo al rabaa laakiin afka lagu aadaayo qorqor iyo Deni iyo lafta Gareen iyo Axmed Madobe anigu ma garanayo ku dar xataa Cali Guudlaawe marka walaalayaal markaysay halalka dollar la ururinayo markaysay waxaas oo dhan lacag la'aanta keentay dawladda Soomaaliya kaasafoortadeedu waa ever dhururuq kuma jiro madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo raisul wasaarihiisina waxay hadda markaysay leeyihiin maamul goboleedyadu hal iskaalmeeyo dalkiya qatar ku jira beesa soo ururiya kaasooyinkiina fura beesadaas ku soo shuba kaasada dawladda dhexe si lix bilood mushaarka dawladda in aan hayno kaalinteena dawladda Soomaaliya aan u tusi karno beesha caalamka si mushaar
كأنت دمن عالمك ونوكبه ورطة حسن شيخ محمود إيو حمسة دولدي سيسيدا سيهد لتاقيهين وانا وحان إذا عدل لوري معنى اللوصة وبندقين وانا وحا قرسودي أه هدبا أنو حان أوغا هاي مامولك اللفتة قرين كاسديس اللعاقة كبوحدة كان سعيد عبدالله الدين اللعاقة كبوحدة قورقور مليونير ونقضي وحاوي أحمد مدوبي مليونير ونقضي علي قود لاوه مؤوغي لكن سواش اسوي دينت لو حاوي شعب كديل إيرا هالهال دولار دالكا كل سوء شعب كورتا مديبا يعني لعاقتا هالهالك الدولار وسؤال تنلبادنا وحاوي مامل قبالي ديادا كاسوين كود اللعاقتا كجرتا انتاي فران مدحوينها الصومالية مدانا حسن شيخ محمود دولد دبنكي قردحي ee mahad salaad iyo abshur buqari iyo fiqi ay maamulayaan dani iyo meeshaas lacag ma ku shubi doonaan qorqor lacag inuu soo soo qaado meeshaas lacag ma ku shubi doonaa saciid abdullahi dani lacagta puntland intuu soo saaro meeshaas ma ku shubi doonaa lafta garen qaranka mailand kaasadiisi intuu furo lacagta ma ku shubi doonaa ee kaasadaasi ama kaasafortada dawladda dhexe ee nikale ahmed madobe ma ku shubi doonaa qorqor ee gudlaawi ma ku shubi doona su'aashaasi adinka ayaan idin weydiinaynaa dadweyne laakiin waxaan ognahay in kaasadii dawladda ay eber tahay caalamkana sidaasi uu ku yiri iyaguna hadda maamul goboleedada lacagta keena ay leeyihiin oo kaasada ku soo shuba dalkii baa qatar ku jira hal kalmad run bay sheegeen dalka qatar buu ku jira waa sax madaxweyne xasan sheekh maxamuud dalka qatar buu geliyay wada qaldan buu maray isagana qatar buu isgeliyay marka هذا دلكي نقطرو كجرا إسقي نقطرو كجرا سداء إسقي الدلك باللوب بتبعدين أيها وسؤال أطالة ومدة صوماليات ومسؤول يمتج رك يضمر بله صغير كبير بله مركا أدينكو شعب كهلالك الدولار بدي بيسان دلكي وقطر كجرا سلوب بتبعدين بدحوينا صومالية كاسد اسم كل ذي سان شنطة قاردة صومالية وسؤال سؤال شلا بعدنا حوي ما مل قبل يدي هذا لعجهان للربو كاسد الدولد إن لقو بحيو ما كوشو بيدونان انتاي فران كاسا فورتوين كودا حسن شيخ ما اوشو بيدونان سو اشا ماشا برحان واتاس جوابه هو دو توغن هداد غراتين ادين كا ايا سو توري دونا بإذن الله باري دردارن كان وحاوي عمل كان الهي درتي سو قبا محايا لميد كادو عمل فليسا درادي ايبي واركا يا سهايدان بطسو صفر كوا ودري يا حمول كان اسكير كا بدا لفولي دونا ميد ادق ويان نفتان ليسو ديبي ليس مسين موقال كان موقال كحيقا كورا دينا لك لقاطة بلانتا ندو حاوي إن أنكو كلنا حوت كنبي محمد عليه الصلاة والسلام إر سمالي أرك السياسة دل لقضي انتاسا لقهلي